devalyuga warshadu leedaho innagoo aynu leennahay wax jira ma noqonayo hadaan laga shaqaysiin sidauumagaalada hargeysa ayaa waxaa shir ku yeeshay saamileydii warshada sibidhka ee rirsi oo ka kooban shan iyo konton shirkadood oo reer soomalilana kana soo jeeda dhammaanba gobollada dalka xubno ka mid ah guddida shirkadahan oo daafurkii shirkan hadale ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeenaaha shirkadihii afar iyo kontonka ahaa ee stibidka inta badan ku hawlanaa ee heelu dacaayuna lahaa waxma mu dhisi karaani kuwaas waa caydhe laba ninbaa waddanka lacagaystaa la siiya labadaa muddo badanna waday hawsha ku soo tabcay xoolo badanna geliyey iyo halkan fadhiya hawshii iminkay diyaargarowday halkan waxaanu isugu hibay inay hawsha ugu horaysa qabtaan afar iyo kontonka shirkadood ee magacyadooda halkan yaalliin boorkiina cishadii ho dhaweytoy noogu yilay ee walshada la joogay waxaa la doonayaa afar iyo konton milyan ayay afar iyo kontonka shirkadood bixinayaan inta kale way wada bixin lahaade dadweynaha u daynayan somalilan ayay u daynayaan saddex arrimood dartoodba waxay noqotay qasab inaynu deg deg wixii ukicinno duruuf kasta ahaan jirtay dee sشan iyo toban san inaynu dul taagneen arintan dhaliil weynoona dulhoganaysa noqotay qof kastaaba oo lasoo hadal qaadaaba marka cid waxa kooba waayo waxa weye waa industryga u weyna dalkanu leeyahay markaa qof waliba n cid waliba u-aaha ooaad ey isweydiinaysaa maxaa loo kicin waayoy warshadan iyo di qolaa la siiyoo la fadhida mistaaqiyadeenni waxbaanu dhisaynaabaa meesha ka baxaysa adaynaasamayn aa dee alga warshadu leedahao inago aynu leenahay wax jir ma noqonao haddaan laga haysii wax ira ma noqonayo haddii se laga haaysiy wuuu doonayo lagu daro de hanta aynu leenahay oo imahana bay noqonaysaa addex dad badan baa danaynaya sugutaan dambe ma jire sida ugu dhaksaa badan bashan inaynu isaga bilowno dowladdii waanu is aragnay bashan idinkaa dabada hayey sii daaya haddii kale dhaksa udila baanu ku bilownay markaanu la hadlaynay yoinaan marba dhinaciisolameerisane waanu sii dayney bay wasiirradii na yidhaaheen inagana waxaa la inaga rabaa de waxaa laynoo sii daayey sidagaudhaqsaa badan in innaga laynagaga helo wixii innaga laynaga baahnaa guddidan ayaa shirsaacada qaatay o yeesheen kadib waxay ku soo saareen sagaal qodob oo kale ah kow in dhammaanba daraasaadkii shirkadu ay soo dhammaadeen taasio ay gacanta ku hayeen khubarro hindi ah lixdii bilood ee u dambeeyey laba in warshadii la bilaabayo sidaas awgeedna sheerlaydii rirsi simit ay diyaargaroobaan iyagoo xalaa shirkad bixin doona hal milyan oo doolar inta soo hadhay waxaa looga tegi doonaa shacabweynaha reer somalilan afar in reer somalilan la ogeysiiyo in warshadii ay bilow tahay cid kasta oo wax ku darsanaysana ay u furan tahay warshaduna ay tahay warshad soomalilan tiixgelin gaara siinaysa dadweynaheeda shan warshada dhismaheeda ayaa mari doonta saddex stej oo wejiga koobaad la bilaabayo sanadkani labada kun iyo labaiyo labaatanka dhammaadkiisa guddidu waxay caddeeyeen in dhawaaniga sbeedka shirkadda kala shaqeeya arrimaha dibidhiska warshada ay bixin doonto bidki iyadoo la shaacin doono dhowaanba shirkada ku guulaysatay dibidhiska warshada islamarkaasina heshiis isla lala geli doono toddoa guddigu waxay bayaamiyeen in la dhisi doono warshad tankeedu yahay laba kun oo tan maalin walba iyo kun iyo shan boqol oo klenkar maalin kasta soo saari doonta Sideed guddigu waxay caddeeyeen in dhowaan la furi doono saamigii dadweynaha reer soomalilan dadweynuhuna ay samraan inta arrimo sharci iyo kuwo maaliyadeedba lasoo dhammaynayo sagaal guddidu waxay uga mahad celinayaan dowladda soomalilan siday ugu heelan tahay fududaynta dabudhiska warshadda oo ay muddoba kala shaqaynaysay shirkadda rirsi waa maxamed andar m m t v g